su-aasha ugu horeysa waxay tahay marka hore waan idin salaamayaa sheekh shibli iyo weliba wariyaha salaam kadib waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekh su-aal ku saabsan laaluushka sheekh laaluush qaata iyo weliba laaluush bixiya diintu maxay ka qabtaa xukunkooduna muxuu yahay بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد مثلا الله لوشكو أصلا عن حرام وهي كم بحنا ينا وما بنانا كان لسينا ينا قاعدة شاد وما بنانا وحنا كوري من يسا قاعدة دي أصل كي عدالة دي حقوق ضدت كينا يهلان هيد دي ليلة الله لوش الله بحي الله وصبود مدن باكينا in qofkani dulmi doon uu yahay oo wixiisii waxaan ahayn uu raadinayo laaluushka iyo qarashka uu bixinayana ku meel marinayo ama inay timaado inuu wixiisii iyo xaqiisii waayo haddii aan xor iyo laaluush laga qaadan labadubana asal ahaan ma bannaano xaraam weeye in xaquusan lahayn la siiyana ma bannaana oo cadaalad darro iyo dulmi weeye in xaq iyo xuquuquu lahaa xoolo iyo laaluush lagu xidhana ma bannaana oo iyana dulmi iyo cadaalad darro wey saas darteed labadaba marka la isku soo ururiyo dulmi iyo cadaalad darra usaa sabab ah in laaluush la bixiyo maadaama dulmigii xaraam yahay laaluushkuna sababaha dulmiga keenaya ama qofkiiba lagu riixaya ay tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray qaybta dunuubta ay u yaqaanaan culimadeennu kabaayirta waaweyn waanu lacnaday oo lacala allahu raashi walmurtashi qofka laaluushka bixiya iyo kan laaluushka qaataba lacnadaha ku dhacdu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam taasi waa sida asalka ee xaraamta haddiise laakiin mararka qaarkood baa waxaa dhacday in la bixiyo inay bannaanaato laakiin mar walba qaadashadiisu xaraam wey haddii qofka xaqiisii uu waayo ama dulmi iyo dembi la dul saaraya unaan lahayn oo wax iyo xoolo iyo xaq maal uu bixiyeyna isaga furdaamin karo in la dulmiyo oo ama dembi uusan lahayn la saaro ama xuquuqdiisii la qaato si dariiq sax oo kalena uusan ku gaari karaynin isaga inuu xoolihiisii qaar naftiisii iyo xoolihiisa kale ku badbaadiyo way u bannaantahay laakiin qofka qaadanayay xaraam ka tahay waana qaacida culimmadu ay yidhaahdaan waxaa u bannaan qofka inuu bixiyo laakiin ka kale inuu qaato xaraam waay markay qaacidada guud yidhaahdaan ma xaruma akhduhu xaruma icaahu wixiin la qaato ay xaraam tahay siintiisi iyo bixintiisuna waa xaraam ba waxay soo reebaan xaalado dhowra oo ay ka mid tahay qof xaqiisii gaari waayey inuu xooliya wax bixiya maahane ama dulmi ka badbaadi waayey inuu wax bixiya maahane markaasoo kale qofku isaga waay u bannaan tahay wuxuu isku furdaaminayo laakiin kan qaadanaya laba gooraba xaraam ka tahay saas darteed laaluushka la iska daayo umadana laaluushka hadii laaluushka la baro dee waxma kala socdaan cadaalada iyo xuquuqda la ilaaliya way luntaa wabillahi towfiiq su-aasha labaad aad bay